wiiga shabeelle ee mara magaalada Johor ayaa xalay tafatahaada ka sameeyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Johor ee tuulooyin hoos yimaada kadib markii uu soo buuxdhaafiyay wiiga shabeelle maalmihii ugu dambeeyay iyadoo cabsi xoogan soo food saartay dadka degan xaafadaha ku dhow wiiga shabeelle ee magaalada Johor goobaha uu ka geystay fatahaadaha waxaa ka mid ah xaafada Buurashiiq ee deegaanka kale oo ka tirsan magaalada Johor gudoomiyasha xaafada Buurashiiq ee tuulada Mayon kale ayaa ka warbixiyay saameenta ay ku yeelatay fatahaada xaafada Buurashiiq gudoomiyeedii anigoo ah ayay xalay waxayna soo gaartay iman fiidkii oo aan la gaarin bashaa iyo magrabka intuu dhaxeeyso ay bii ka soo baxeen meesha la yiraahdo farta faayub aa soo goosatay baratooyada korkeer ay ka go'day markii baratooyada korkeer ay ka go'dana waxaan soo gurmaday oo gacan ka dhiibtay xaafada inta ay leeyihiin culumaya caami sagheer iyo kabiir haween leeyaro aa gacan ka geystay gacanta ka gudoomiyaha tuulada Mayon gale maanta waxaan dul joognaa wiiga shabeelle kaasoo ah oo bixiyay bii fatahaad aad iyo aad u zaid ah kaasoo shacabka jooga tuulada Mayon gaal iyo Buurashiiq iyo Johor Soomaali soo gurmadeen ay ka sameeyeen macaanka aan bii celin fatahaada biyaha shaqadeeda ay ka qabteen sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dadweynaha macnaha madaxda gobolka shabeellaha dhex degan macnaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirada dhammaan in hawshan aan maanta qabanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cumar Maxamed Cumar Gaawo ayaa ku baaqay in la garab istaago dadka ka shaqeynaya xakamaynta fatahaada. Hadda bii tan badan uu keenay meeshaan aad u jeedaan ama aan taagannahay webiga zaa'id ayuu ugu korshubay oo hadda hawl ayaa laga wadaayo waxaa hawsha gacan weyn ka geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqnaay Buurashiiq iyo Johor Soomaali iyo Mayon gaale oo iska wax u qabsi ugu shaqeynayo ayagoo ay horkacayeen dadka gudoonka u ahaay ama gudoomiyaashii xaafadaas iyo tuulooyinkaas shaqo la yaqaan ayay ka qabteen halkan oo agar la'aan ah dhinacaas Johor Soomaali xal waxaa ka baxday ayadana meel keli oo jabsatay jirto oo isla xaali dadweynihii ay xireen oo xoog iyo xeelow la isugu day in lagu xiro kadibna waxay noqotay in saamobaala loo baahdo la keeno isla xali saas darteed xaal meesha suwaax la xiray haddana shaqadu way socotahay oo shal ilaa xali dadkan way taagan yihiin waxayna u taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaadan uu biyaha wado ama wabiga uu keenay waxaan rabaa intaa kadib inaan halkan baaq ugu diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle biyahan waa cadow haddana laga hortagin waxay keeni karaan khasaarooyin badan saas darteed waxaan leeyahay si wada jir ah oo iskaashi in looga hortago biyahan iyadoo aan loo fiirinayn cid gaar ah ganacsatada maamulka heer state heer degme heer gobol iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed dadka haddii ayaga ay shaqadii gacantooda ka qabtaan waxay u baahan yihiin agab waxay u baahan yihiin loorar waxay u baahan yihiin cunno marka qofka hadduu naftiisa ku hibeeyo wuxuu u baahan yahay qalabkii in laga saacido saas darteed in dadkii lala soo gaaro loorar in dadkii lala soo gaaro raashin in mararkii loo baahdo makiinadaha sida saamabaalooyinkii iyo saacaday ku shaqeeyaan ayagana saacadaas in laga bixiyo iskaashigaas haddii la sameeyo waxaan dhihi karnaa in shaqooyinkaas si mutatawacnimo qof walba uu u niyeysto in si wanaagsan loo qabo karo laakiin hadday noqoto annaga agteena bii kama bixin reer Hebel iyo bii ka bixin ayagaa iska xiraan. Ifraax Muuse, warbaahinta Shabeelle Johor. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.